بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويني سلامي أمد الصومالية ميل كستو أد شوفتان الدنيا دا دعلدي دا بويني سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وادة والالهي الصومالية محاكي تيرا مقالة دا مقدشو ساعدة جسنا وقوان كتيرو يوتوبكا محاكا سعدة دولة دي محالو شيي محيط هاي بربلاي مدى سعدة een problemada socda waxa weeyaan waxyaalaha uu wato maxamed abdullahi farmaajo waa waxyaalaha aanan ka cuntameynin dowlad goboleedyada een waxaan inii hubaa sideedaba in oo hadda shirkii uu socdo ay ka kaceen ninka la leeyahay deni iyo axmed badoobe inay shirkii ka kaceen oo ka xanaaqeen oo la ogyahay maxamed abdullahi farmaajo inuun waxba soo kordhinaynin waxaa la jooga qoorqoor iyo ninkii kale koonfur galbeed iyo waxaa la jooga odagii hirshabeelle way fadhiyaan marka waa arkaynaa in farmaajina waa diidan yahay xalimyaree dadka ka dabooda xaawiyaree ma edmus xalim uu ka dabooda marka ayadana waa la diidan yahay markii gabalkeedii mar hore u dhacay 12kii of July ku ekeed saas ay tahay dad wada dhacay oo qandaraasidoodu wada dhaceen contractkoodu wada dhaceen maaragtay ayuu dadka weli uu wadaa marka doorashadii ayaa la ismarayn farmaajo wuxuu rabaa doorasho uu xado oo asaga sida uu rabo loo dhigo waa laga diiday way kasoo horjeedaan dowlad goboleedyadu anigu waxaa ii sheegayaa in laga maarmo maxamed cabdullaahi farmaajo dowladduna hore u socon doonto dowlad cusubna goormaa inagi badakanaa gadaal ugu noqda cajiladaha soo ma xusuusataan dowlad baa laga geysa dhisayaa dhibaatada ka saarta waddanka madaxweyne cusub baa imaan doona kumeel gaara la samaynayaa baarlamaan baa la dhisayaa xildhibaanadaa soo baxaya farmaajo waa laga maarmaa huuhaahaaya waxa uu wado kama soconayso dhaqaalihii waddanka diyaarad yar uu ku gatay sababo ogidin wuu xaday diyaarad uu ku fakaduu rabaa uu isiraaho markii aad qalalaasto oo dagaal aad ka riddo oo hadalladi ismari waayeen markii wax kale oo ka go-an maxamed cabdullaahi farmaajo ma jirto horena waa inuu ku sheega waxba inkama qarinin farmaajo wuxuu rabaa dagaal iyo hoog iyo ba inuu ka taliyo waddanka marka dhibaatadu waa taasa dhibaatadii jirta oo kaleeto waxay tahay ciidamadii waddanka ahaa oo dayni la joogay oo layidhi airport daynila ka dhisan anigu hadda ka hor maqlo waxaa la yidhi airport meel yaroo tuugada qaadku ay kusoo degan jireen oo ciidamo la geeyey waagii uu joogay ra-iisul wasaaraha soomaaliya intaan la ruqsayn ka hor lagu dhisay wixii lagu dhisi lahaa dariiqii afgooye iyo muqdisho isku xiraayey ayaa waa tii loo wareejiyey ila meesha truufa ka socotay waad ogeediin lacagtii iyo bilyankii lagu dhisaayey waxaa lala tegay bahalkii daynila lagu dhisay maanta ciidamadii daynile waxay haystaan fahd yaasiin 3 bilood mushahar ma ayna qaadanin maama khadiija lagu galaaya anaa runta inii sheegaya asaguna xalig muxuu ka shaqaynahayay inuu wadooyinka kulli meelaha hawiyuhu ay degan yihiin ama dadka xoogaa siyaasadda ku jira inuu kaamirooyinka oo dhan ka wada furay marka caaway anugu waa inii sheegay fahd yaasiin dhulka lagu jiidaya soomaaliya baabi'iyeen ragaana siyaasada aqoonin dadaana cilmi lahayn dadaan jaamacada ka soo bixin dad oonan aqoonin dowlad sida loo hogaamiyo jaa maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maskaxda nagaystay markaasaa wiil yaroo qashin qubka kenya dhex taagnaan jira oo jakore ahaa oo la wada yaqaanay oo idaaciista aanan ahayn oo facebook saanu kale ula hadli jiray keygaaba roomba anigu naag waxaan ahay facebook haysato gurigeeda dhex fadhide laakiin ooma baabuurkeeda ka hadasha marka ay rabtana hadda way iska daayay baabuurku hadalkiiyo gurigaan ka hadlaayay markaan jaamisay laba markaa waxaa inii sheegahayaa inaa hal beel isku kooban rabaa dhinacankani gurigeygana isku kooban rabaa marraba gurigeygana la arko marka waxaan rabay inaan inii sheego maaragtayn fahd yaasiin caawe way taagan tahay ninkaas ayaa ciidamadii baabiiyey barkii sirdoon baa laga dhigay wadministi sirdoon ma yaqaano ninkan marka intaan arrintaas usii gudagelin bal horta ila dhegaysta ninka la leeyahay oo maaragtayn cumar cabdirashiid wasaare xasa cali khayr horta fursad waa haysteen oo 3 sano iyo bar madaxweyne iyo wasaare wada jooga waxaa laga sugaayey in waxa dalka masiiriga wadin oo ay ka mid tahay dastuurka ay ka mid tahay doorashooyinka ay ka mid tahay maqaamka banaadir waxyaabahaasoo dhan xisbiyada habka ay u galayaan iyo habka u samaysayaan waxyaabahaasoo dhan inay runtii fursad 3 sano mar lagu sameyn kara laakiin waxay la tahay fursadda luntay oo ugu weyn oo maanta hadda waxa taagan ka taagan waxa waaye marna waa loo dhaqaafin waxyaabihii masiiriga ahaa in la qabto taa waxay ka macno tahay haddii maanta iimaan iyo jamaaca masaajid ku tukanaysa inta salaada subax gasho masaajidka cishaa marka la maraya tidhaahdo annaga dee masaajidkiyaan la xeda sababtoo ah ilaa saaka sunno unbaan tukanayne wax farad ah ma inaan tukan maaragtay waa rutiis
إلا ما أنت سنة أنتو كنين وحفر إلا ما أنتو كن واي وارن وحي كو سعدان بكي فرماتش سياسة مهاي The reality كان ما كان أفلقات دي وحي إسكنافو وان حق إسكنقو وحيني وبا فرماتش سياسة ميقانو سيدا ودن لو حكومه والله بالله يتولاه وسدح دي إسنو إله القدارك فرماتش وحو أم ليا عنو أسقو أو دالي إنو كتبان بعين هاي وحا أوهرم نكان دل إيو دنيا إيو قبل إيو شعب إيو وحلا قهد لايبا ميقانو نكان واردان راع وأني لا تليه لمن نونلاش كان عدو نيرو بتشوفه من اللو يكيسه من اللو أتقانا نقول إياه فارح معلن أدكت وحوش يا فارح معلن وبالكسر بتمان كنا دولار رادرو والعكس الصومالي عيال كدرقي ده نوعا كل ده عباي وحي حق ولا هاي وادوبيد ما مدي جري وين وما أنا وما أنت واحد لهاي أو ما أردت حمر لقي صعد صدق مقد شيء شو بتاعي وادوبيدين مرك ولا علي المع وحن لا هاي فرماش رقالي وضن كل ده كتير بلنو الكوتر ديار قتو أنا واحد سلايا إذا ماذا ku qarxiya markuu doolo lacagtiin weeyaan diyaaradaas marka farmaajo yoonin ka fakan farmaajo waa fulay waana dhumanaya waana la socda wadankana wuxuu ku talagalay inuu dadka afka isku wada galiyo oo isku diro shacabka Soomaaliyeed oo hal qof oo ka fakan marka anigu waxaan leeyahay farmaajo atinta laga ahaado fahd yasiin dhaqaalihi ciidamada militaryga iyo briiska inuu suugida loogu talagalo dhan ayuu jeebka gashaday anigu wax dhaahay waxaan ka hadlayaa nabad suugida Soomaaliya أنا خوف عن شخصي ولد قال سنة عيد الكسامالية مثير تمام بس ما قال نبا إلهي ب وحبك مجيل نكدونت لكن واحد أقوله دبعتنا إن بتسجد إيكو قبل شعب الكسامالية مركي باسبوري وحب هذا دبعتوين ووين كلا كل ما إلا مالنتي إن محوها سعيد أحمد كديل اللي جبت لي ماشى مركا ماشى إيكتشر انتهي إن سامالية وإن بتسجد نبتسجد يا وحلا قد جاي قري أذى قاعد ليه ده هو كليته إن لو ما مشو كان وين أذكي وإلا سيدايا دات أنا لو قلت لقلم بإني نبت سبيدة إيري ذي ذاك إنه وذال أيها بحبا وحب الله مليا مال سب لغو قرهايو أو عمتال لغو عنايو داتك بريسك إسافك ووتران أيها وحال نقطي نبت ماشي لميد ونبت سبيدة سوماليا إيه سي أي دي ذي مركا الدنيا ذا نوحا ماشا هدي ماشا سو قربنتو ودن قرن باقرن ماهي نون جسد سوماليا everybody ألكي هالكا يوكي هدي قربنتو ووذ غرب ماهي نوحكستو dad waxa loo ilaaliyaa nabad sugida sidii uu kun aan loo goleen inay dhulka ku dhacdo ilaa kun taday dhulka ku dhacdo waa jabeysa Soomaan ah ka qabasho male mar haddii dhulka ku dhacdo waa jabta waa daadad wixii dhacday ku jiray gaduudkii waa nabad sugida noo sidoo kale in qoladan si ay diidan leeyeen oo saaso kale wadanku wuxuu u baahan yahay badbaado in gacanta lagu qabto sidii ilma yar oo dhashay aad ilaaliso dabaysha ka ilaaliso xaasidka ka ilaaliso aad عند قاعد الشعب الصومالي أذن لقطة ما أذن جلسين صومالي وحلو بهني هاي إبربري الصومالية إنه ضبش عدو حاسك كان سمت وضع كان قريقة وضع كان رفيان كصادر سنة هاي كان معرف إسبيرة صادر سنة هاي كل إني كإلاليا أيه لو بهني هل هل أسوق قطار دك كش قين هاي ربعت هذا ودرن كود مرك قفكو هذون إنسين شقلا ودني جا وقد كش قين إنسين ودر ودني أنا ده كش قينين أولي ورهنا لقطة مري ba suugada lugta inta marisa aan jeerada iska gadaa waa adoo baxta cunno qali ila mitay anigu waxa leeyahay in fadhiga waa socdaa labada nin oo ugu waweynidna waa ka kaceen barki waxyaalo aan socon karin oo asaga jeebkiisa iyo xildhibaano ku rabshina oo og inaynu ku soo noqon doonin ayaa meesha jooga marka farmaajo wuxuu rabaa tiisa in loo yeelo ha ha waladiidi shacabka Soomaaliyeed way diidan yihiin wadankan farmaajo in fariis laga bixiyaan rabnaa farmaajo wala baabiyay gabdhihiina la kufsaday wiilashi yar yar aba la kufsaday ninkaanu wadanina ma ahan haddana wuxuu soo wada waa la joogi doona xawaadahan waxa leeyahay meesha ka kaca farmaajo inuu kiisana daafaco oo diro kaadana uu xabsi geliyo waa habinka xalaabtay nacaska liiri agtiisa u shaqo dhufa haddii garan waayna korkiisa ku dhufa adinkii raxmi u baxay nin sheegay dadkii nabad baad sana sheekh muxtar roobo ayaa iska xiran oo maxkamadna xukumin wax lagu haysta aan loogin oo farmaajo xasnimo intuu ka qabo oo jeen ku xiran wadanka waxba kama jiro wadanka sharci ma fahd yasiin iyo maxamed abdullahi farmaajo lugtay mariyeen dadkii isku direen waa laba nin oo tuuga dhaqaalaha wadanka oo dhan ay dhaceen dadkii bay isku direen anigu waxaan leeyahay soomaali maxamedey wadanka hala badbaadiyo wadankaas asoon dagaal ka dhicin ha lagu shamuugo laba meelood kaliya fahd yasiin nolol ku qabta farmaajana nolol ku qabta wadanka yaa la burburin shacabka yaa la dhaawicin dagaal waa soo marnay mana soo qaxaysaan inkay markaas barka adduweyni oo dhan ilbaabadii soo xirteen may fahantay marka waxa loo baahan yahay
wadankaada cadowga waa inaad ka ilaashadaa. Haddaadan wadankaada gurigaada hooyo aadan cadowga ka ilaalinin, meel kastoo cadowgu kaa soo gelaya dad baan dhulaysan oo dhul loo raadinaya, adinkii oo dhul iyo khayraad iyo adduunyadii iyo dheeman iyo daad isku darsadayna. Farmaajo ayaa wuxuu sameeyey dhaqaalihii waddanka ku jiray afka hal mar uu la qayaam ku leeyahay, markaasuu diyaarada ka gata oo bikeeriga kafeygaaba cariiri kugu ahaaba oo adigii tuugsanaya mijinta qaadkaa keyngi ya goormee gaarna heerkaas farmaajo, goormeed gaartay heerkaas ya mawada qof muslim ahayn mise mararaaba ka baxday markaad idman dilaysaa diinta islaamkana ka baxday. We know. Marka anigu waxaa inii sheegahayaa meeshaas wax khayr leh kama soo socdaan, may fahmaysaan, wax khayr leh meeshaas kama soo socdaan. Waxaan leeyahay waddankan ha loo dhaqaaqo, abnigiisa dhaqaale waa la heli doonaa. Ciidamada asluubta waxaan ka codsanayaa, iyo ciidamada askarta iyo militariga iyo waxaan ka codsanayaa boliiska iyo waddanka inaad badbaadisaan, waddanka Soomaaliya inaad gacanta ku qabataan oo aad badbaadisaan. Waa helaysaan mushaharadiina. Farmaajo waa tuug. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa dhacay dhaqaalihii. Lacagtii iska lahaayeen maamulka markii kayro la tuuray oo damcay inuu aado, waad ogeydeen habeen barkii ayaa ka safortadiisa xafiiska la jabiyey 8 milyan ayay kala baxeen warqadihii oo dhanna Farmaajo aruursaday. Farmaajo waa tuug. Badaheenni oo dhiil ku galay, wax kasta oo dhiil ku galay, laakiin zero, zero. Ninkaa lacagta siisan soo qabta waaye zero, zero. Farmaajo waa caan, waa la yaqaanaa, meel kasta u dhuntana qoortaa laga soo qabanahayaasa dhash laga siinahayaa Farmaajo. Farmaajo wuxuu silciyey shacabkii Soomaaliyeed, wuxuu silciyey waddankii, wuxuu baabi'iyey hooyooyinkii Soomaaliyeed. Qof la dhaafay ma leh. Soomaali Maxamedey waxaa leeyahay waddankan loo istaago, nin kastana meeshii hore uu ka yimid ha ku noqdo. Waxaa Muqdisho loo wada dhooban yahayba waa qalad. Anaa runta idin sheegaya, imi kasta gurigiisa ku noqdo, Muqdisho ma wada deganidin, maxaan Farmaajo ina keenay. Marka waddankan waxaan ka rabaa marka ciidamada boliiska iyo maaragtay militarigan iska ilaaliyo. Ragga in ku jireena waa taqaanaan oo ilmaha kufsada waa inaad iska qabataan. Maxay tahay cunuga cunug Soomaaliya kufsanaya? Ulajeedadiisu maxay ka tahay? Hadduu jiran yahay Maanikoob iyo xabeeb ha loo geeyo. Ninka raba ilma yar inuu fuulo xabeeb ha loo geeyo. Waa mental, waa jiran yahay. See ugu aamintay qori dhan, see qori loogu aaminayaa nin ciyaal wasaaya, nin weli yaroo 9 jira kufsaday, seed ugu aaminteen adinkoona maskaxdaysi aana dhakhaatiir u samaynin oo meesha dadka iyo dhakhaatiirta mentalka aan la soo marinin. Horta see askar loogu qoraa dadka fiiri, dhakhaatiiraa loo baahan yahay, ciidamada ku dhex jira oo ilaaliya. Ninka 9 jir fuulay, birina kii caawa la dhalo fuulahaya, intuu gurigaada saaxiib kula noqdo kuu tago.